xaaladda <laughs> colaadaha ee dalka itoobiya ayaa ah mid halisa gobolo badan oo ka tirsan dalkaasi ayay si xooggan uga holcaysaa colaado ay markaasi jabhado hubeysan ka wadaan gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi itoobiya waxaana ay wakhtigani jabhadda hubeysan ee oromada ee oola ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay deegaanka horogoru walega oo ka tirsan gobolka oromiya deegaanka ay jabhadda hubeysan ee ola ay sida rasmiga ah ula wareegtay maanta ayaa kamid ah degmooyinka hodanka ah ee degaanka oromiya waxayna caan ku tahay waxsoo saarka beeraha iyo warshadaha jabhadda oo maalmahanba dagaallo xoogan kula jirtay ciidamada dowladda ayaa sidoo kale toddobaadkii hore gacanta ku dhigtay degmooyin ka mid a gobolka arsi dagaalada wakhtigani sii xoogeysanaya ee u dhexeeya jabhadda hubeysan ee oromada iyo ciidamada dalka itoobiya ayaa imaanaya xilli la isku fahmi waayey heshiiskii jabhadda hubaysan ee ola iyo dowladda etoobiya ey horaantii bisha mey dalka tanzaniya isugu tageen walow ay mar kale ku ballameen in ay dib miiska wadahadalka ay ugu kulmi doonaan haddana dowladda itoobiya ayaa guud ahaanba ka bilowday degaanka oromiya dhaqdhaqaaq ciidan oo ah midkii ugu xooganaa halkaasoo ay dawladdu ku daabushay kumanaan ciidamada kala duwan ah iyada oo la rumaysan yahay in ay dowladda abiyaee axmed qorsheynayso in ay jabhadda orommada ee ola ay awood so e ku muqoniso inta ka horeysa wada hadallada wejiga labaad haddana taas beddelkeeda jabhadda ayaa iyaduna maalmahan weeraro xooggan ku qaadaysaa ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka ay nawaaxigooda ka howlgalaan waxay xaalad amni darro oo ah mid halis ah ay ka sameeyeen degmooyin badan oo ka tirsan deegaanka oremiya waxay dhac xoogan ku hayaan bangiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay sidoo kale waxay weeraraan saldhigyada boolisyada iyaga oo maxaabiista ku xaraysan ooda ka qaada dhammaan arrimahaasi kama manna inay talada degmooyin badan oo oramiya ahay gacanta ku hayaan islamarkaasina ay jabhaddu maamusho haddaba dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanka hore godrow ayaa sheegay in dagaal xooggan oo u dhaxeeya jabhadda hubaysan ee oromada iyo ciidamada dowladdu uu dhex maray deegaankaasi jabhadda ayaa sheegatay inay dishay afar iyo toban sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka itoobiya kuwaasoo ay ku dileen deegaanka horugarru ka hor inta aysan si buuxdo gacanta ugu dhigan deegaankaasi waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan warshaddii soonkorta ee finja ee deegaanka horogarru ee gobolka wallaga wargeyska etoopian insider ayay u sheegeen in kow iyo toban ka mid ah shaqaalaha warshada ay halkaasi ku nafwaayeen xogta ayaa intan ku dareysa inuu sidoo kale khasaaro uu kasoo gaadhay dadka deegaanka waxaana halkaasi lagu dilay saddex ka mid a dadka deegaanka gacan kuhaynta warshadda ee ay la wareegeen jabhadda hubeysan ee ola ayaa waxaa xaqiijisay waaxda xidriirka dadweynaha iyo ka qeybgalka warshadaha sonkorta ee dalka itoobiya kuwaasoo sheegay in warshadaasi soonkarta ay gacanta ku hayaan jabhadda hubeysan ee ola warshada iyo deegaanka ay gacanta ku hayso wakhtigan jabhaddu ayaa caasimada itoobiya ee adhisaabo u jirta saddex boqol iyo konton kilomitr inkastoo qaar ka mid a dadkaasi deegaanka ee la xiriidray wargeyska itoobiyan insider ay sheegeen inuusan dhicin dagaal aada usii weyn haddana waxay sababta ku sheegeen in ciidamada militariga ah ee itoobiya ay badankooda iskaga baxeen magaalada dagaalka kadib markay ku soo dhowaadeen jabhaddu habeenkii ay xadda soo galaysay dadka deegaanka ayaa sheegay inay indhahooda ku arkeen ciidamada militariga ah ee itoobiya oo ka sii baxaya magaalada islamarkaana ay askartaasi u gudbeen gobolka shoa si kastaba ha haateed dagaalyahanada jabhadu hubaysan ee oola iyo ciidamada dowladda dagaalada joogtada ah ee dhex maraya ayaa sii xoogeysanaya iyadoo ay dhinacyadu hardan adag ugu jiraan inay awood wax ugeysa ay miiska wadahadalka marka labaad kula noqdaan tanzania warbaahinta galbeed for t v ayaa si joogta idinku soo gudbin doonta wixii kasoo kordha ee marwalba kala socda idinkoo halkan nagula saaxiibaya falowna soo dhahaya ciwaanka sidoo kalena muuqaalka lekesaar lanasii wadaag asxaabtaada oo muuji taageeradaada